October muddo shan casho u socday shaqada ka kala socda shanta hay'adood ee kala ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xuquuqda insaanka, waabo iyo baahikoob ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb gashay wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socda hay'adda HBA ayaa maanta bixinaysa seminaarkani iyo shaqaalihii iyagu ka qayb qaadanaya seminaarkani. Waxaan ugu horeeyay munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay'adda HBA ee iyadu soo qaban qaabisay kulankan aqoon kororsiga ah. Waana kan Cabdi Naasir iyo Dr. Ducaale oo ka warbixinaya. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaynu tababar u soo xilno dad ka kala socda shan hay'adood oo kala duwan. Shanta hay'adoodna waxaa tababar u qabanaysay hay'adda HBA. Trainingku tababarkuna wuxuu ku saabsanaa dabagalka iyo qiimeynta ama monitoring and evaluation. Marka dadku shan cisho la soo tababarayay, nin consultant baa loo soo qabtay oo halkan ku tababarayay. Training tababarku waxa weeyaan waa M&E training, waxa weeyaan qiimeynta iyo dabagalka af Soomaaliga saasay noqonaysa. Muddadii uu socday waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo ay aqoon badani maanta idinka korodhay sida loo samayn karo dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta labadaba. Waxaan kaloo isagana u mahadcelinayaa consultantkii halkan muddada shanta cashaa soo dadaalayay idin soo siiyey casharada qiimaha badan. Ageesta kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a shaqaalihii ka faa'iidaysanaya tababarkani. Wax badan baanu ka baranay monitoring and evaluation. Waxaana dareemayaa inuu ahaa wax ka maqan hay-adaha aanu ka shaqayno ama gaab aanu tabinayno ahaa, oo aanu buuxin doono insha allah. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray tababarkan muddada shanta cashaa qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Shukri Xariir Ismaaciil. marka waxaa isbedelayada inaynu la qabsanno oo maaragtay dalkeenu de siduu ula socdo dalalka kale caalamka oo dadyowga adduunka laleeyay horay u mareen da aynu la horumarno inay dadkoodun baa u fakiray dadkaasbee ilaahay innagana bilaa horumar nagamu dhigan cagtayna musaarin kuwaana mu horumarinina dadkoodii marka u fakireen ayaa ilaahayna saacidiyay inay hore u maraato. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaynu fakirno oo aynu horumarno. Marka waxa weeyaan xogahaasaynu ururino, shaqooyinkaynu dabagalno, waxyaabahaasaynu hagaajino, waxay inaga kaabayaan, inoo fududaynayaan inaynu waxaan dadkeena iyo dalkeena u qabanayno garabno. Inu ka faa'iideeyeen kale ayaanu eedaynaa HBA. Waxaan ka codsanaynaa cidda ka faa'iideysa tacliinta ay bareen iyo aqoonta ay u gudbiyeen in ay siiyaan tacliin iyo tababar kan ka sii sarreeya oo advance oo isii kordhiyaan aqoonta in maxaa ku dhahday ay shaqo wanaagsanna la qabtaan ayaanu iyagana ka codsanaynaa. Wabillaahi tawfiiq, waana mahadsantiin tababarkuna ugu jirta. نجيب عبدولي عبد الحيس تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال هرجيسا.